qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Gabeelay ayaa si rasmi ah shaaca uga qaaday inay gebi ahaanba iska casileen xisbiga talada dalka haya ee kulmiye, ayagoo intaasi ku daray inay ku biireen xisbiga mucaaradka wadani, waxayna ayagoo arrimahaasi ka hadlayay yidhaahdeen: tobankii bishii tobnaad 2017-ka waxaanu halka kaga dhawaaqaynaa annagoo ah afar xildhibaan inaanu iska casilay xisbigii kulmiye iyo xubinnimadiisii, anaanu ku biiri doona xisbiga wadani. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in aanu hiil iyo hooga la garab istaagi doono xisbiga wadani, kuna biiri doono muddo dhow ku biirnaya xisbiga wadani si rasmi ah. Waxaan doonayaa in la ka caddeeyo inaan maanta anigoo miirkayga iyo maankayga qaba aan ku biiray xisbiga wadani, kaasoonu arkay inuu si dadku hore u sheegay badbaadada qaranka. Waxaanu ka soo guurnay badbaadadii iyo jeegaantii iyo guulwadayntii iyo musuqmaasuqii intaabaoonu isaga nimid. Anoo miirkayga iyo maankayga qaba si toosa waxaan ugu biiray xisbiga wadani oonisidhi dalka ayuu badbaado u yahay. Waxaa maanta ii sharafa anigoo shalay jeo istiqaaradeeda dhigay in maantana baalashii Gabeelay ku diilayay ay maanta ila joogaan oo garbahaygaa fadhiyaan. Shalay baan sii sheegaaday farrinkama qodna kulmiyow. Waxaan leenahay hawshii way bilaabatay, sidaasaanay ku soconaysaa, sidaasaanay ku dhammaanaysaa. Ku hadlaya afka gobolka Gabeelay, ahna guddoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka Gabeelay, waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa afar xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabeelay kana tirsanaa xisbiga kulmiye. Cabdi Samed Cali Axmed, Star TV, Hargeysa.